waliga alaha hadii lagu dhaho ilaahan kugu dhaafay hortaada ka helay ama hadii lagu dhaho anaa dar alla ku haraay arin sahlan ma aha yeelin qofka ku dhaho anaa ilaahay dar alla ku haraay xaqiisa ama wuxuu kugu haysto ama wax isku haysatiin iska sii hadhihin ilaahan kugu daa kelmad sahlan ma aha because maanta sheekiro waaliya idiin wada oo three host three ani maanta igu soo dhacday jeneralkaana waxaad ka barateen sportiska laakiin maanta sheekada halkaas way ka duwan tahay saaxiibayaal sheekiro waaliya maanta igu soo dhacday feeding on like sar jeneralkaana subscribe dheh aad u mahadsan tahay saddex qof ee sheekadan qusaysaa waa aniga iyo bajaajle iyo askari wax in badan aan facebook ama youtube ka ku arki jir aan live u arkay maanta askari bajaajle ay aniga qosayso qofkii qaldan qaybta commenting waa kusoo reebi kartiin aad u mahadsantiin videogana si share garee si saaxiibuna kusin u gaaro waana cimri qaadasho wallahi bilaa saxaabay shan saacii bar markay aheeda isgooska soobo waxaa kasoo raacay bajaaj gurigeyga inuu keenaan rabay waxaan dhahal doori bara kusiina iqaad bajaajkii waa soo heshiin wuu isoo qaaday xaf iyo go ila soo dhahay gurigeyga agtiis markaa marayno ba laamiga markaa taaganahay markii laamiga saas loo taagan yahay xaafad luuq waaye marka gurigeyga waa laga arki karaa meesha dhiiqa taala marka wuxuu dhahay meesha dhiiqa waaye marka galaaye kora kaa soo gelinaa hay waaye ha dhahay bajaajkii waa ila soo baxay kor iga soo geliyey kor markuu iga soo geliyey korkaana bacaada yaala marka bajaajlihii wuxuu igu dhahay bacaad waaye meeshaan ma geli kari markaasaan dhahay walaalow macaanow meeshii kalena dhiiqo waaye intana bacaad waa soo maahan waxaan dhahay walaalow marka meeshaas bacaadka ah bacaadka waa kana gurigeen dhinacaan waaye masaajidaa inta saas ka ah luuqiisa laakiinse haddii la soo maro gurigeygu i keeni karaa markaas waxaan dhahay haddii inta bacaad ah tahay truuskan u bax soo qooratay guri hortiis ikeeo qorax kuleel waa ma lugeyn kariye markaasoo dhah ma ku geynaya iga deg markaasaa dhaha se igu dhahay ma ku geynaya iga deg halkaas adaa iga soo gelin waaba kugu qaatay anaa ii daneysa xagga dhiiqa aheyd intana bacaad waayo waxba kaama doonaysa hal jiiro le waa igeey ma ku geynayo dhanaayo adab daran tahay iga deg markaas dhaha qorax kuleelkan hal doori bar meelaa lagu imaana igu keenta waaba caadiba haddana waxaan dhahay aflagaada igu darowsanaya iga degaa idhahda waa kaa degaana ilaahan kugu daaye hortaaha ka heliyaan dhana waana kaaga degaa bajaajka ilaaha kaa weyn anaan ilaaha ku haraa wax kalama dhihin bajaajkii ha ka degay bajaajka dhabarkiis askariyaa taagan marka odhar boolis ee wato markaasoo yiri yaa xaatiri kusoo celi markaasoo yiri maxaa kaa galo yiri dhexdeen adiga waa qaldantay naga dhexbax markaasoo yiri maxaa isku haysatiin markaasaa dhaha wax iskuma haysane waxaana meeshaan igee ima ku geynaya isku haysanaa halkan waa xaafadeeda markaasuu yiri waaryaa wuxuu yiri ama gabadha lacagteeda celi ama gurigeeda gee markaasuu yiri waa edab daranta waana aqlaaq cunta waxaa geehaa male eydi ku dhasho wase ma geehay mise ma geehays ma geynaya bajaajkii buu kala fariyey marka markaasuu yiri ha istaagin markaasuu yiri waa istaaga maana haddaa baxa ninkii askariga kule walaalo macaano duu alaha alaya ninkaa ka leexo masaajidaa saa sheekada hore idinkugu sheegay waa masaajidaa marka meesha ku yaala moogtahay buuqii masaajidkii haw laga soo dhahay markaasoo wuxuu yiri wallaahi shanaa kugu dhufanaa shan aa kugu dhufanaa haddaa istaagta gabara qaadee bacaada ku dejinay lacagteeda qaadanee nus dollar ku celi war waxaan dhaara maanta ye qofaa nus dollar loo dilaa maqli jiree maanta ninkaa nus dollar baa loo dili rabaa maxaa dhac markaasoo dha walaal ninka leex bajaajlii wuxuu yiri haddaa itaawo kartid o dhah kaala itaawo heelayaaba meeshii keentay igableeshin bire ninkii bajaajlii bootadii waa teerseysta masaajidkaa laga soo baxay laba xabaa laga korriday laa ilaaha ila allah maxamed rasuul allah laa ilaha ila allah maxamed rasuul allah muslim ma jooga miyaa iska dhaaf iska dhaaf aniga dhulka saas ugu raftay ninkii bajaajlihii bajaajlahaas taabuwa u saarneed maanta haddaa imaqloosid ama daawanoos taabuu waxaa ahayn kuuma saarnay wejiga ilaahay because bajaajlayaasha maalin walba wixii loo dhameynayo oo loo laynayo madax adeegii oo qof ewaa aniga qoftan xabadaa meesha timaadmo qoryaab nin wataaba imaado waa qaadaa maahane ilaa ceelasha igeeda dhada xitay waa qaadaa waana iska dejinaa hadhow soomaa ninkan laba xabaa laga korriday masaajidka ummaddii ku jirto dhan haw ee soo dhahda duhurkaa la sugaa markaasaa ummaddii dhan waxay tiri bajaajlaha qaldan bajaajlaha qaldan warhoo istaag warhoo istaag ninkii markuu diidaa laba kale dhulka loogu dhuftay ana dhulka waa ku rafanaa inaan dhahay wax waalin camal u qeyliyaan ku dhahay ar waxaan dhahay ninaa la dilaa maqli jiray bajaajlaa la dilaa maqli jiray maanta kan hortaada maa lagu dili rabaa kan maanta hortaada maa lagu dili rabaa ninkii laba xabaa dhulka loogu dhuftee xabadda kale intay soo faniintay lugta taanyarka oo ma arkino oo bajaajka ee dalaq dhahda labada xaba marka ilaahay amarkiis meesha bacaada aheyd bacaad xooga aheyd weliba meesha laa ilaaha illallah maxamed rasuul asxaabee maanta sheekadaas igu soo dhacday ninkii markii labada xab dhulka loogu dhuftay oo masaajidka laga soo baxay oo meel laamacade aheede
waxa soo baxay dheereen umadi kale tan ninki ninki hortaga markaas soo yiri yaa maaniga warkayga diide yaa ma gabara inta lacagteeda qaadata dadbacaadka uga tagay miya shan aa kugu dhufaa cid isa ka wareysaysana malaha ani waaga ii beriy ana waxaan dhaha harto maanta haddiiba kan la dilin alxamdulilah because naftiyaaba waxay isu noqoto wax maalaa yacni hadda askariga ani ahaan wuu ila qaldanaa because inuu xabad rida ma ahee hadda ninkaas maanta hadday xabad ku dhici lahayd ka waran xataa haddii dhaawac yar leh xataa usoo gaari lahaa asagana aada u madax adka marka asxaabay maanta sheekadaas ay usoo dhacday wax aa ka aamusi karana maba ahaanba caawi inaa seexan waaya ka baqa oo aan kusoo qarabo because hadduu isakay qaadi lahaa oo meesha rabu igeen lahaa waxaasoo dhiba ma ku dhici bad lugta way ka banjartay ayadoo mootadiio geesgees u foorarto qiriraqiriraqiriraqirirdhee soo baxa ninkii askarigii meesha waa iska soo lugeeyey jidkii uu maray askari karaa la socday aniga xaafadeedaaba ku leexday xaafadeeda kusoo leexday jaawaa kana hadda videogana idiin soo duubay marka askariga marwaxani iyo bajaajlaha ayaa qaldanaa adigaa laidin karabaa maanta inaad garsooriyaala noqotaan oo aada soo kala cadeysaan askariga bajaajlaha iyo marwaxani ayaa qaldanaa harto anig wallaahi billahi tallahi waxaas dhaa maanta hortaada ninkaa lagu dilaa because maalin walba waxa arki jiray bajaajaa nin dili waa fakaday saana la yaar waa fakaday marka dadka inay isoo dhiiraa rajeyna adaa qaldanaa ani ma qaldani mari isoo dhiiri karta waa qaldaneed because waxaa ku qaldanaa ani anaabo anaabo naxabeed laakiin waxaasoo dhan waxaa cimri qaadasho ka mudan ninkaas waxaan lahay ani harta hal mida hadii aa qaldanaa xitee midaa ku qaldanaa mideeda kale aniga ha ii maleynin dadka oo maala afar sac subaxnimo waa tukadaa ane waxaa dhaho wallahi horaa laga arkaa ha ku dhaha afar sac aan tukadaa salaatulduluxa aan tukadaa maxaa ku dhaha ninka si kal iilaabaha waxaa u dhaha iga tag duhurkaan maa qoraxdaa igu deeyaana ilaa ugu daay ilaaha kaaweyn ora iga tag ilaaha kaaweyn wax sahlan ma aha ilaaha kaaweyn wax sahlan ma aha ninkaas ama meeshaas goobtaas wixii ka dhacay boqolkiiba sideetan horta anaa mas-uul ka ah because ilaahan kugu daayaadha ilaahayn dheedhel ma aha qofka lagu daayo micnaha shan daqiiqa kusoo baxda bahashano xabad shan xabuu riday askarigaas saddex kor loogu mariyay ilaba dhulka loogu dhuftay haddada waxay soo dhihi doonaan ninka diidiisaa lagaa rabaa iisoo qori doontiina taa ida ku dhigaayale araga amba waxay meeshaas ka dhacaadaa mas-uul ka ah ay soo eedeenin ani ani anaaba korteeda xabad lagu riday laakiinse bajaajlaha wax ka qaldanaa ilaa hada fahmi la ah bajaajla kaaska indhaada weligey ma arkin daraadna bajaaja intay iqaaday aa waxaan ku dhahay goobta shaqadan usoc xir walaaloo macaano tartiib xirf jiiq maba ku maqlayaan bajaajlayaasha waaba kanaaba cabdibile ku beesan ah sanka naga soo gala markii dambe markaasaas saas loogu foorariy markaasaa idaji walaalo idaji meeshaa rabi xitaa inuu gaarinaa ka degay marka bajaajlayaasha qaarkood ilaahay wax kuguma daro sheekadaa soo go-aamiyey yaa qaldanaa saaxiibiyaal ninkaas askariga bajaajlaha ana askariga intuu u wacay harto ma dhinkaalna dhexgal walaalo ninkaa lacag ugu haystaa ee ninka bajaajlaha soo iila dhaqma si wuxun diyaara waxaa u ahaa xataa inaa iska dego oo lugeey ee askarigaana dhexda ilaaha naga soo geliyay sheekada adinka idii daaye videona like saara siina sheergaray aada umahadsantiin wixii maanta igu soo dhaca waa idiin sheegay bikoose saxaabteeda tiin waxba idinkama qari karo bye.